نبت قال يا صاحبي يال أكون سود وهذا ورك عالم كي الصومالي ده خد بدأ أوه وين ورك يجا أتكون داون دون تانا وحكم دا فرح قارو لي صادق جون يعيد مه ويسن هو جامين يان أكو جهان دوس مرب يرئيس الوزراء حمسو أمر دق دق هدول دقي إلا بدن سرقال يدقال ككبل لو دقل مدق أو وجه عصب يا شيء dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in la soo afjaray howlgalka ka socday gobolka Hiiraan al shabaabna la laayay isla markaana laga safeeyay gobolkaasi oo idil shacabka ku dhaqan gobolkaasi iyo kuwii barakacay oo loo laab qaboojiyay laguna amray inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda hadaba maxaa xigaya kadib soo afjarista howlgalka Hiiraan iyo meedadka al shabaab oo wili weeran dhulka hoodka kuwaas oo urkooda iyo waliba shirkooda dadka ay sanka ka qabsanayaan جهة عصب وكسو فرنت الشباب بلا عصب وإسباب لي إيا أميرة الشباب وأفك فرتكنا عصد بلاها صوماليين إنك جوجيان دقالكو يهشيز ديار ويهين إيو واليبا وراكي وقدم بي حالة دا مقالة دا مقدشوان هل كان إذي كوكسو قدبين دونو إنتاسي داود يالوحي أهايين قدب بدي وركا أقوى وينا مركا نوحاد كسو دواتان إياقي أوفيدسان أينكو بلاوني Farhan Qarole iyo General Sadiq John ayaa sidaan xogosa ku helay ku wajahan magaalada Dhuusamareeb si ay u hoggaamiyaan howlgalada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Beelaha Saleeban ama beesha Saleeban xilligan ayay isku diyaarinaysaa inay dagaal adag la gasho maleeshiyada Al-Shabaab kana saartay deegaanada muddo badan gacanta ay ugu jira. Ciidamada hubaysan iyo gaadiid dagaal ayaa weelin doona Farhan Qarole iyo General Sadiq John kuwaas oo ku doonayaan inay ku ciribtiraan maleeshiyada Al-Shabaab. arintan ayaa lagu go'aamiyay golan gaar oo Muqdisho ku dhaxmaray Ra'iisul Wasaare Xamse Saadiq John iyo Farxaan Qarole kaas oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa hubiyay dhaqaale gacanta ka saaray labadan sargaal wuxuuna ku amray in si degdeg ah u howlgalaan isla markaana ay shabaab ka sifeeyaan dhulka deegaanada galmudug goobaha haatan ciidanka dawladda u bartilmaameysan waxay yihiin degmooyinka Ceelbuur iyo Xaradheere oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa maalmihii la soo dhaafay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb kuwaas oo habeeleed u abaabulan lana doonayo inay Al-Shabaab la dagaalamaan weli waxaa socda qorshaha ciidamo dheeraad ah lagu geynayo galmudugga nabadiidka Al-Shabaab ayaa godkooda biyo ugu soo galeen waxaanay hadda bilaabeen inay kala firxadaan galmarkaasi galaana dhulka hoodka halkaas ay ku dhumanayaan taliyaha nabadsoogida Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay markaasii damacsan yihiin inay qaadaan talaabo kale oo wax looga qabanayo ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada kale ee dalka Soomaaliya howlgalka wajigiisa koowaad ayaa hadda soo dhamaaday uuna guuleystay iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay shaacisay in markaasii ama ay ku dhawaaqday in la soo afjaray howlgalkii ka socday gobolka Hiiraan taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Tahliil Biixi oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa shaac ka qaaday in la soo afjaray howlgalkii ballaarnaa ee maalmahan ka socday gobolkaasi taliye Biixi ayaa sheegay in intii uu socday howlgalkan oo lagu magacdaray weerarkii lagu dilay 127 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab sida uu hadalka u dhigay argagixisada waxaa halkan looga dilay 127 Al-Shabaab oo cadowgii ah laguna dilay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Hiiraan ayuu yiri taliye Biixi sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xubnaha kale Al-Shabaab ay ka firxadeen Hiiraan isla markaana ay howlgaladu sii wadi doonaan inta laga xoreynayo dalka oo dhan firxadkooda waxaa naloo sheegay inay sii yaacayaan iyagoo ku yaacaya si aan tala ku jirin oo qof walba ay meeshii uu ka horreeyay uu u ordayay ayuu sii raaciyay taliyaha ciidamada dhulka oo hadalkiisii wata ayaa sidoo kale xusay in la furay laamiga dheer ee isku xira Baladweyn iyo Buluburta oo markii horeba ay gooyeen ururka Al-Shabaab waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo wadada laamiga ee Baladweyn ilaa iyo Buluburta inay furan tahay oo maanta cadow ku dhex jira uusan jirin ayuu mar kale yiri ugu dambeyntii waxa uu bogaadiyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyada macawisleyda ee fuliyay howlgaladaasi isagoo sidoo kalena u mahadceliyay dhammaan reer Hiiraan iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa dhinaca kalena hadaba waxaynu eegi doonaa maxaa xigaha mar haddii la soo afjaray howlgalkii ka socday gobolka Hiiraan laguna laayay ururka Al-Shabaab waxaa la soo afjaray howlgalkii ballaarnaa ee maalmahan ka socday gobolka Hiiraan sida uu warbaahinta dowladda ka shaaciyay taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Tahliil Biixi
inta uu socday howlgalkan oo lagu magacdaray waaberi 2 ayaa waxaa lagu dilay 727 xubnood oo ka tirsan kooxda al-shabaab iyadoo la furay laamiga dheer isku xira baladweyn iyo buulaburti oo markii horeba ay al-shabaab ku go'doomiyeen hadaba maxaa xigaya soo afjarista howlgalkan hiiraan taliyaha ciidanka xooga dalka general odawa yusuf raage oo la hadlay saraakiil iyo ciidanka tirsan militaryga soomaaliya ayaa ugu baaqay inay sii ballaariyaan howlgallada ka dhanka al-shabaab ee ka socda gobollada dalka odawa ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in howlgallada qayb ka noqdaan shacabka ku nool deegaanada ay weli ku sugan yihiin al-shabaab ay qayb ka noqdaan dagaalkaasi ma jirto umad helaysa nabad iyadoo aan bixin dhiiggeeda ma jirto umad helaysa xorriyad iyo nolol wanaagsan iyadoo aanay bixin qaybo ka mid ah bulshadeeda naftooda iyo weliba dhiiggooda waxa aan rabnaa inaan guud ahaanba idinkaga mahadceliyo hawsha qarankaad u haysaan oo xaqiiqatan afka kuma soo koobi karno waxyaabaha qalbiyadeena ku jira ayuu yiri jeneraal odawa sidoo kale waxa uu ciidamada dagaalka ku jira ka codsaday inay u dulqaataan xaaladaha kala duwan oo ay la kulmayaan intay ku guda jiraan howlgallada isaga oo markaasi kula dardaarmay inay sii kordhiyaan howlgalladooda marka aad ka soo dulqaadeen cadowga wuu ku faraxsan yahay mid ka dhimanayana waxa uu rajaynayaa inaad ka dulqaataan mana dareemayo wax xorriyad ama nolol inta ay dulsaaran yihiin nimankan argagixisada taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa qayb ka ah mas-uuliyiin ku sugan jiidda hore ee dagaalku ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalka kuwaasoo la kulmay askarta iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgallada socda iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa waxaa sii xoogaysanaya kacdoonka looga soo horjeedo ururka al-shabaab mar haddii uu soo dhammaaday kii gobolka hiiraan al-shabaab badanna lagu xasuuqay hadda waxaa la leeyahay gobol cusub ayaa looga dhawaaqay bilowga kacdoonka dhanaa ururka al-shabaab saraakiisha ciidanka xoogga dalka maamulka gobolka bakool iyo odayaasha dhaqanka ayaa magaalada xudur ee xarunta gobolka bakool ku yeeshay kulan looga hadlayay sidii gobolka markaasi looga bilaabi lahaa guluf ka dhan ahi maleeshiyada al-shabaab kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka bakool maxamed cabdi tool ayna ka qaybgaleen saraakiisha guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka iyo odayaasha dhaqanka ee degmooyinka xudur tiyoglow iyo weliba rabdhuure ayaa laga soo saaray in si deg deg ah gobolka looga bilaabo guluf xiidadada loogu siibayo mintidiinta ka howlgasha gobolkaasi iyadoo dagaalka ay door weyn ku yeelanayaan shacabka oo aan abaabulkooda iyo isku xirkooduba ay leeyihiin hoggaanka dhaqanka xubno ka mid a odayaasha dhaqanka oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laysku afgartay in si wada jira loola dagaalamo maleeshiyada al-shabaab odayaasha dhaqanka ayaa bidhaamiyey inay safka hore ku helin doonaan ciidamada iyo shacabka diyaarka oo ciribtirka maleeshiyada al-shabaab saacaddan laga bilaabo dagaal ayaa lagugu baaqay meesha ay nala gaarto hanala gaarto ninkii tiisa gashaa dhimanayo maxaa yeelay dalna ma hayno dadna ma hayno al-shabaab markii horeba dadka waa ay dhammaynaysay haddana ha dhammayso xoolihii harayna ha dhammaystirto annaga dagaalkan waan gelaynaa ayuu yiri mid ka mid a odayaashii dhaqanka ee warbaahinta la hadlay xoogga dalka korneel ama gaashaanla dhexe cabdi maxamed gaagaale ayaa markaasi soo dhoweeyey go-aanka adag ee markaasi odayaasha dhaqanku ay qaateen maxamed cabdi tool guddoomiyaha gobolka bakool ayaa dhankiisa sheegay inay dagaal la geli doonaan shabaab iyagoo markaasi wax la qabanay la qabta shacabka soomaaliyeed gobolka bakool saacaddan wixii ka bilowda abaabul ayaan galnay dagaalkan waan gelaynaa soomaaliya ayaana wax la qaybsanaynaa dhibaato kasta oo dagaalka ha lahaada soomaaliya ayaana wax la qabnaa ayuu yiri guddoomiye tool tool ayaa yiri xoreynta dalkan ayaa ka qayb qaadanaynaa cadowga 15 sano ayuuna dul fadhiyey waa inaan annagana iska kicinaa sida dadka kale ayuu yiri tani ayaa imaanaysa xilli gobollada dhexe ka socdaan howlgallo uu hadafkoodu yahay in al-shabaab lagaga safeeyo bartamaha dalka waana guluf ay door muhiima ku leeyihiin shacabka soomaaliyeed madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa horay bogaadiyey kacdoonka shacabka ee ay markaasi isaga dulqaadayaan maleeshiyada al-shabaab guud ahaan daawadeyaal warka aad kala socoteen channelkan waa nagayntoa.